لقطة يا كوغل تعب أنا حبدي أفكت هذا أضياش جي ويلكي حاليا هذا المهم rag kalena hore u soo laayay oo magaan ka bixinay inaan ku wareejiyo aabiis oo u disho ninkaas inuu dhib ka geystay yaa u sheegay waa maya waa caadaystay hore u dilay Krishboy oo diya laga qaatay sanado xabsi ah ku qaatay xabsiga dhexe ayaa maanta mar kale loo heysaa dilka askari kala tirsanaa ciidanka Nisa oo ay u dheertahay dhac hubeysan iyo dagaal ugu hor yimid ciidamo ku baxay baadigoobkiisa markii uu geystay dhaca kadib dable Nisa Maxamed Xidig Maxamed Ilka Yare oo weheliyo eedeysane baxsad ah magaciisa oo dhammaystiran uu ka qariyay heedaha baarista kuna soo koobay maxbuub ayaa baartay dhibane Cabdiqani Maxamed Maxamuud oo ay ka qaateen telefoon A12 iyo lacag kaash ah oo cadadkeedu yahay $200 kuna jirtay galka mobilka waana xaafada Shirkole ee degmada Daynile 28kii bishii shanaad 2025 dhibanaha la dhacay ayaa la xiriiray heedaha ammaanka waxaana loo diray ciidan ku dhawaa goobta falka uu ka dhacay baadigoobkii ayaana loo galay burcadda eedeysana Ilka Yare oo meel mugdi ah gaari halaysan yaalana ku dhuuntay ayaa rasaas ku furay ciidamadii ku raajoogay waxaana xabadahaasi ku geeriyooday marxuum XW Nisa Yaxya Cabdullaahi Aadan oo kamid ahaa ciidankii ku baxay falkii dhacidda gudoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh eedeysana Maxamed Xidig Maxamed wuxuu ku eedeysan yahay dhac isaga iyo nin kale oo hadda magaciisa qariyay kadibna waxaa la wacay laamaha amniga iyadoo ay ku soo socdaan ama dadkii loo soo diray haddana meel gabaad oo gawaari tarageed hoostooda u galo xabad haddana ku furay nin kale oo saaxiibkiis ayaa meesha ku dhintay goobtii ayuu ka baxsaday wuxuu aaday galmudug goob dheer aan galnay iyo cadeemo la raadiyay iyo marqaatiyaashii waarna lagu soo qabtay soo good lama joogo markii la keenay kadib ayaa baarisiisa la bilaabay waxaa laga qoray qiraal wuxuu kale ku eedeysan yahay in uu maxkamadan soo martay ayna xukuntay nin Krishboy ah oo hadda ka horna dil bareer u geystay dilka intaysan dhageysigii la gaarin ka hor ayuu reerkii diyada la bixiyay 3 sano lagu xukumay oo ka soo tagay mar kale haddana wuxuu dhaawacyo kale oo galo dagaal kale ka qayb galay waxaa ka ogaa mala sheekadan محبوب محوها maxruub ma maqal weliga yaxtaani وليه مغل may هذيك هاد عيدك بكتر سنة ها محاو بحد أو أدبادية fasaxa ani ياكو فصح saraakiisha ay xukunta taliyaha jagboontiga gobolka waa lay fasaxanay dhaawaca ahay waa lay fasaxay أنتو كجر نوع lugta ياكو قول تعب أنا حبدي أفكت أنا أقول هذيك محبوب متغني بيه محبوب ما أغان أنا قلت محبوب واقف كي محبوب مقع معهم ولقي ما مغلاني بارها إليمد سيدي سب ها بارها رادسني أنا أسقى وايا إرني واحد لو كم بار ما هي قرصارها يا وشيء كان قرصورها ورقة قرنا لو كان ورقة يعني أنتي كقرنا اللي قرأ habeenkaasi subaxii xigtay uu ka war helay in la ogaaday ayuu u baxsaday godin labe waarankii ay jartay maxkamadda ciidamada ayuuna ku soo gacan galay 20kii bishii 2025 maragii ay ka mid yihiin askartii la socotay marxuumka ee ku baxay dhaca ayaa garsoorka ciidamada ka wareystay dhacdada dilka الله نحرسه مرحوم يحيى يعني هو اسل سعودي انت انا اسل سعودي كور waxaa soo wacay leeyahay Cabdiqani oo doctor oo farmashi iskale farmashiisa aan daaweyn iyo wax dhan ka qaato inuu telefoonka laga dhacay halka laga dhacaan isgoyska shirka la xiro gulwada waxay jirtay xilliga hore taliskeena laga dartaan waxay noqotay meel dad shacab la gaday laakiin lama soo weydin meel mugdi iyo rimaro iyo wax seeyaalaan isgoyska geeskiisa hay'adda maxaan ku sameeyaa كاسوي ماشي ويمو ماشي مكو ويمانا waxaan ku iimaanaa meesha wax lagu dhaco Soomaaliya ka tigina control waxa u dhow marka hay'adda mas'uuliyadda checkpoint wax ku baaraan checkpoint-ga si tagana ka bacdi waxaan u imid taliyay xukumay ninkii dhinto Yaxyaha marxuum Yaxyaha iyo waxaan arniyo ninkaas oo telefoon laga dhacay rabaa inaan aado waxaan rabaa inaan askar ugu darto wuxuu ugu daray ninkii dhintay oo Yaxyaha iyo doctorka yar liiraad inta joogay waxaan wacay taliyay waaxda أودوين وبليسك نيو وش سجيتاني تلفون على العين مش كنترول كنا بسودان سكون مان هورجلان كوتشيرا مش هو ياشي اللي تورا حسن كم كناي باورا وتا مش عن سكون مان
waa soo lugeynay meeshaan waxaan ugu nimid ninkii dhibanaha ahaa waxaan la soo istaagay taliyihii waaxda dhammaanteen riboodkii uu siiyey saasay u jiraan u dhahay markaasuu yidhi labadan waddadan iyo waddadan waa is wada raacnay meeshii dhibanaha lagu dhacan wada aadnay waa ka weynay waxdada markaas waa soo laabanay markaan soo laabanay soo laabadkeena kontaroolkiina basugudda meeshuu jegboonti u yaalla anoo ku soo laabanay waxaa la yidhi taleefano kalaa la dhacday ninkii waaxda xukumay nin kale ordaayo markaasuu yidhi dhinacan waddadan ka baxa annagana waddadana ka baxayna udha annaga mootada marka waxaa ila saaran ninkii yaxyaahoo dhinta marxuumka ahaa aniga iyo doctoorka iyo yarka mootada wadi gaariga kaleetana oo kaaribtaana waxaa watay taliyihii waaxda iyo askartii la socotay waddadii aan aadnay markaan ka soo weynay waxaan dhahay nimo isku hoyaada oobiga waxaa soo maada gashan ma dacwoonaha isku hoyaad subaxi waagu wuxuu noogu baryay aan ragno waxaan ku soo laabanay waddadii tooska ahayd oo jidka warshadaha dhinaciisa anaga aadnay waxaan rabnay inaan gudbin ninkaan kontaroolka isgoyskii meeshiis markaan ku dhowna xabadna lagu soo riday mootada aan saareen meeshuuna mugdi xabadda markii lagu riday ninka mootada bareeg qaba aan dhahayeen bareeg uu qabta ana dhinaca u degay ninkaan dhinac kale u degay xabaddii labaad oo dhacday yaxya mootada gadaasheeda maraay ee xabaddii labaad ku dhigtay laba qof ay ahaayeen yaxya wuxuu dhaawac ahay nimanka meel mugdiga ku jiraan nimankan ilaa inta meesha ka saarayo yaxya uu sugaya nimanka waa isxabadeen meesha way ka baxeen dhinaca kale ilaam u gooyeen kabacdi yaxya dhaawiciisa waxaa soo qaaday nin la yidhaha doctoorka iyo yarkii mootada istaalgii meesha waxaa noogu yimid taliyihii waaxda taliyihii nabsugudda oo rugta ku qoraa oo ninkaan ciidankaan ka soo waday xukumeye saasay wax u dhaceen gudoomiye yaa wax dhacayaan in xabdiyaha marka waxaan xabadeynaya nimankii tugada meesha ku jira aniga qof weyn ahay aakhiraan ilaahi waxaan ku dhaartan waa kitaab meeshu mugdi ahayd shaksi qof la xabaday dad mooto saaran waa dareemi kartaa weji ahaan qofkan waa ma dhihi kara laakiin waa macquul qofkii dhibanaha markii la dhacay meel laami ayaga lagu dhacay inuu wejiyadooda aqoodaan laakiin wax tilmaama ma ka bixin karin oo ma dhihi karo waa hebel waxaa la yidhaha ma dhihi karo taas ma ku dambaabi karo qof weyn ahaan waa la soo maray meel mugdiya maadaama ay ahayd arrintaas habeenkaas anaga xaradaan joognay xeraday carshiinaan joognay taliskeena markaas beeska meeshuu noo ahaa beeskaan joognay mahadaan noo imaaday mahad marka wuxuu aaday taliyaha uu aaday dan taliyaha markuu aaday taliya kooxeena waa yaxay aniga iyo isku ciidan aan wadan ahayn markaas taliya kooxeenu manaa uu aaday inuu kasoo qaato amar kasoo qaato kadib anaga si aan anaga u shaqo galno waa soo baxnay taliyaha wuxuu yiri marka waa ordo raaca marka ay soo fiiriya ciidankeena iyo manaha booliska aan meesha isla wada degnin booliska markaas ka hor way ma yara maqnaayeen waxay jireen shaqo kale dhinac kale u jireen shir kale aan isku wada imaanay shir kale markaan isku imaanay marka wadooyinkan kala qaybsanay waxaan u imaanay ninkii oo waxaan u imaanay dibnihii aan u imaanay muwaadinkii dibnaha aan u imaanay muwaadinka marka wuxuu noo sheegay marka in la dhacay oo tuugo manaha aysan tuugada dhacdeen aysan aagaas ka fogeen aysan manaha ka fogeen aagaas marka anagii booliska marka waa qaybsanay wadooyinkan kala qaybsanay waa is wada raacnay muwaadinkii iyo anagii iyo mootada isla saarneen waa isla soconay iyo yaxay iyo waa isla soconay abaar markaan soo rundaynay aan soo weynay aan rabno muwaadiniintii aan manaha aan u soo gurmunay aan rabno positionka aan ka soo qaadnay inaan geyno aan wadada anagoo ku dhow wax yar ay noo jirto ay xabado nagu bilowdeen xabadii markay nagu bilowdeen yaxay allahu naxariistay dhinac wuxuu jiray midgeed xabadii markay nagu soo bilowdeen antii mootada ayadoo socota xabadii nagu socdeen manaha sidii aan yaxay manaha bal ugu dhaceen yaxay markii xabadii ku dhaceen kadib anaga meeshaan baakin ka galnay dan manaha waa rubalcelin sidii manaha ay nagu sii yeeleen dhinaca gaashan dhig hageeda u sii arareen anaga intaasaan sii qeybin karaa talimo kadib manaha wiilkaan soo qaaday isbitaalna ula sii orday wiilkii isbitaalka markaan tagnay inuu geeriyooday ayaan noo qeybiyay arrimahaas uga taliyay kadib ani sidii ay dhigi abaaris wixii ku aan ku aadnay saaxiibkiin qofkii dilay ma taqaanin miya oo idin xabadiyay meel mugdi ay ku jireen ayaga mugdi ay naga soo xabadaynayaan anagana laamigi manaha markaan laamil aan taagnayn ma ahayn ilaa waxaan saarnayn gaadiid socodaan saarnayn gaadiid soo xilli dambena way ahayd meesha ayaga naga soo xabadaynayaan mugdi ahayd meesha anaga aan manaha aan sii maraynin waddo oo anaga ku shidan ahayd maadaama doodda dhinacyadaha ay taagan tahay dii ayay bixiyeen iyo ma bixin maxkamaddu arrintaasi waxay wax ka weydiisay waalidiinta eedeysanaha iyo marxuumka arrintan wiilkaaga dad dilay ma lagu yimid wiilka allaha dadkii qabiilka ah oo aan ka dhashaan kula laabtay arrinkii odayaashii waxay iga aqbaleen annagoon kiiskaas meel saarayn
siduu ku socdo markaan fiiriyay aniga waxaan ahaa boqore qaabkiisa qaabka ku socday waan fahmay oo mid waxa ninkii wali damka ahaa Abdullaahi hadduu inuu ka macaamilo ogol yahay qabiilkiina waxay ogolaadeen inaan ka macaamilno annagoo nabadoonkeenna iyo annaga qaraabada aan istusnay kiiska qaabkaan u socda marka heshiiska idinkaa gasheen heshiiska odayaal baa galay anuu ma gelin odayaal ka bilowday adaa odayaasha geey wiilkayga xaliya dhaxday ilmaho reekad arrintan u geeyash ana ku cadaynayo aniga warkayga laba goor ma laabto odayaasha kiiska ana u geeyay adaa iyo galad odayaasha wiilkayga la soo xiray waa u sheegay waa isoo diray odayaasha aniga markaan soo ogaanay meeshii kiiskii aan aragnay meel xal galana oo ku geeyay anaga waa ka xal galayna qofku hadduusan run sheegayn gargariir badanaa gelaya xaqiiqadana iyo caqliga iyo aqoontana adinkaa saaxiib u ah arrinta heshiiska mise nagala hadal arrintu aniga wixii adiga maaragtay dhimashadii iyo soo qabashadii iyo waxaas dowladda ku shaqo leh maalinkii ninkan la keenay baan CID imid waxaa la yidhi wiilkaada ninkii dilay waa la keenay oo maxkamaddu waaranka u jartay maxkamad usoo diyaargarow aniga iyo nabadoonka laba nabadoon CID nimid xafiiskaa nimid waxaa la yidhi ninkii waa xiran yahay waana la keenay waxaad u soo diyaargarowdaan maxkamad waayahaan ku niri waa tagnay meel hoteeloo lambar 4 annagoo fadhina waa teleefon soo dhac teleefonka waxaa noo soo diray Farxaan in la yidhaaho taliyo ku-xigeenka CID ah wuxuu yidhi maxamed xidig maxamed aabbihiisa ila jooga xidig wuxuuna ii sheegay telefoonka dadkii dhibanaha ahay inuu isiiyo oo iga codsado markaas wuxuu soo wacaa nabadoonkii aniga nabadoonkii yaxyuu soo wacaya marxuumka markaasuu yidhi waa soo sii kartaa isku meelaan fadhina maalinkii dambe annakoo sidii meel u fadhino soo waca xidig ninka la yidhaah nabadoonkii aniguna agtaan ka fadhiyey wuxuu yidhi nabadoonow ninka la soo qabtay oo xiran oo ku eedaysan dilka Yaxya Cabdullaahi weliba Cabdullaahi Madoobe uu yiri anina naastay Cabdullaahi Madoobe la yiraahdo Yaxya Cabdullaahi Madoobe ninka dilay ana aabihiisu waxaana ka rabaa aniga arrintan waxaan maqlay bishii sharaad waa ninkan u dhintay bishii 6 maqlay tolkay baan u tagay waxaan iri wiilkaygii nin buu dilay waana fakada hadda wiilkaygii alla keenay laba maadaan mid ka rabaa aabihiis inaan ku wareejiyo horena waa ii dhibay rag kalena hore u soo laayo magaan ka bixinay inaan ku wareejiyo aabihiis oo u disho iyo inuu mag iga qaatoon tolkii u aado labadaas maado inaad mid ii sheegtaan ka rabaa teleefonkayga la soo baxay anigu markii warka bilaababa anigu duubitaan gala nabadoonku wuxuu yiri wiilka aabihiis hadda ilama joogo arrintaasna hadda aad ii sheegtay wiilka aabihiisa wargeliya wali damkan wargelinaya wixii asaga iga soo baxa anaa jawaabka soo siiyay waas wareysano sayalnaa niriyo adiga tolkii waxa la yiri ninka tolkiisa u yeerto makti waa lagu heshiyay oli waa la soo qiimeeyay waxa meesha ku qoran lacag adiga 6,000 ay keeneen aanu maleynayaa 46,000 933 inay aadan malaynaya lacagta meesha ku qoran hoggaanka baarista dembiyada booliiska ee CID baraha wakiilka ugu ahaa galkan baara ceynsane ayaa laga dhageystay sharaxaadda iyo natiijada baarista galkan mudane gudoomiye iyo garsoorayaal taariikhda markay 28 bishii May 2025 habeen xili dambe ah waxaa dhac loo geystay isgoys shirkal meel u dhow muwaadin Soomaaliyeed oo loo magacaabo Cabdiqani Maxamed Maxamuud waxaan dhacaas u geystay Maxamed xidig Maxamed ilkiyare iyo nin la socday oo markaas qori aan wadanin kadib markii ay dhaca u geysteen wuxuu la xiriiray mahad in dhacday oo maxkamadda maanta hor keenay oo nala shaqeynayay waaxda Oodweyne degnaan military ahay askari military ah asigoo gudanayo oo waajibka qaranka ka saara ilaalinta dhulka iyo ummadda Soomaaliyeed kaligiis muu soo bixin wuxuu u tagay taliye koox nabad sugid ah oo Khalid lagu magacaabo Khalid ayuu wuxuu ka codsaday in uu ku daro
askar lana caawinayo muwaadin Soomaaliyeed oo dhac loo geystay Khalid wuxuu ku soo daray dable nisa Abdullahi Ibrahim doctorka oo asay maanta maxkamadda warkeena joogo iyo marxuum dable nisa Yahya Abdullahi Aadan oo asay hadda adduunyada joogin oo dhintay oo soo dilay eedeysanaha Maxamed Xidig Maxamed kadib way soo baxeen ayagoo haddana gacansiin uu diistay booliska taliya waaxda ku qornaay oo Cambaysta laho waxay imaadeen goobtii dhaci loo geystay muwaadinka waxay baadi goobeen asigoo eedeysanaha isqaranaya meel mugdin ahayd oo konteenarane gawaare oo rimooda yaalaan markii ay waayeen way kala leexdeen mahad iyo doctorka iyo marxuumka waxay go'aansadeen maadaama ciidan ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed mas'uuliyad ay ka saaran tahay in ay qaadaan oo dadkii shacabka la dhacay meeshii lagu dhacay gudbiyaan kadibna ay xaafadoodii iyo hoygoodii ku laabtaan sideed saacadood markay ay soo noqdaan ayagoo nimankii geenin meeshii muwaadiniintii aan ku celinin meeshii lagu dhacay ayaa waxaa xabado ugu soo riday eedeysanaha dable nisa Maxamed Xidig Maxamed xabadii uu soo riday mid labaad ayaa waxa ay ku dhacday marxuum dable nisa Yahya Abdullahi Aadan markii xabadii ku dhacayna goobta ayuu ka baxsaday kiiska wuxuu soo gaaray hoggaanka baaris dambiyada baaristi ayaan bilaabnay marka ogaanay dilkii inuu geystay Maxamed Xidig waxaan dalbanay waran asigoo oo u baxsaday gobol oo ka imaaday oo awalba ka soo jeeday oo talkiisii isla waa dhaxgali kartaa laakiin uu iloobay in sharcigu uu ka sareeyo oo sharciga gacantiisa dheer tahay ayuu u baxsaday waran ayaan u jaranay oo maxkamadana siisay warankii kadibna waxaan ka soo qabanay asigoo baxsada oo gacmaha cadaalad ka dhuumanaya godin laabay baar su'aal ku weydiin saashkooda waxa waaye baara kale oo ayaa kaaga horeeyay Soomahan eedeysanaha kiiska waraysigii baaraha iyo xogtii uu baaraha kale uu maaragta uu ka qoray ayaa ku kaaftoonta Soomaa maya taliskii asaga uu ka tirsanaa wax xiriir oo aan la sameysay ma jiraan maya qorigii isaga uu ku qornaa meeshuu ku dambeeyay wax xiriir oo ama xoga ka haysa ma jiro Soomaa oo noo sheegay taliis guureeyay adiga taliisa waraysi aan la yeerato xogtaas ma jirto Soomaa ma isfaafayeen oo baahan tahay waa faan ku weydiin adiga waa jirta ama ma isfaafayeen oo baahan tahay haya ma isfaafayo waa ka gud su'aasha ku weydiina waxa ma ku weydiinba qorigii dhibka lagu geystay adiga ma arkin Soomaa maya tuugada falka tuugada aalad lagu geystay oo adiga haysa ma jirto Soomaa maya ma hayno ma waraysi hadaa la yeelatay ma ku sheegay inuu dhaawac ahaa fasax ku joogay gurigiisana uu joogay ma ku sheegay asigoo sheegtaas laakiin aan baaris ku ogaay ku-xigeenka xeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida gaashaanla dhexe Axmed Iimaan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto ciqaabta u qalanta kuna xusan qodobada ee xafiiska xeraalintu uu soo gudbiyay mudane gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh eedeysane Maxamed Xidig Maxamed ilka yare waxaan ku soo eedeyn inuu dil bareer ah geystay inuu dhac geystay dadkii weliba wuxuu dilay loo soo diray markii dhac geysteen isaga iyo nin kale intuu hadartaan ilaa hadartaan uu qarinayaa la socday cadeemanka waxaa ku qoran tilmaamta ay sheegayaan isaga inuu nin kale la socday oo bistoolad wato isagana qori ku habeysnaay wuxuu kaloo geystay inuu qariyo dembiga oo sababtoo ah caadi ahaan markii loogu waramo ama la weydiiyo wuxuu leeyahay dilkaas waan geystay diidana waa laga bixiyay marka maadaama cadeyntii koobaad oo ehelkii ay cadeeyeenba oo diyadii odayga aad wareysanaysaan iyo familka aabihii marka sidaas daraadeed maadaama kiiskan uu iska cad yahay waxaan ku soo eedeynay 484 caadaysta ah iyo 282 oo ah dembi qaran waxaan maxkamadda ka codsanaynaa maadaama uu caadaysta yahay kiiskan noo cad yahay dilkan uu geystay in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah dilkii Yaxye Abdullahi maxkamadda maasanta qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in la tixgeliyo heshiiska u dhaxeeya reeraha maadaama aan cadeyn buuxda la horkeenin garsoorka mudan gudoomiye horta kiis haddii la dhaho wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad kiiska horta waxaa ka cad meeshaan in uusan bilowgiisa dhan la raatiray maxaa caddeynaya midaas qof markii la rabo in la soo xiro baaraha haddii shaqada ka bilaabato waxaa la rabaa malaa'ig ma ahan
uurku baalana maaha waxayna kuma soo dego waxaa la rabaa wax loo sheegay inuu ku dhaqaaqo ninkaas inuu dhib ka geystay yaa u sheegay waa maya jeebkiisoo kala yimid meesha ka keenay iyo ciddii soo xirtay hadduu asaga yahay iyo haddii baaraha ka horreeyay oo yahaba midda kale 4 markhaati ah maxkamad loo keenay intaba hal markhaati oo u dhaartay oo caddayn kara in ninkaan la dhahayo maxamed xidig oo geystay ama falkaas geystay bataatanba ma sheegin kulligood waxay dhaheen ninkaas ma naqaano aqaano uma lihin dhibka qofka geystana ma arkin habeen mugdi ahayd meesha waa la kala cararay dhaawaca dhacay dhibaa dhacay isbitaal loo cararay ma naqaana dhaheen ninka dhibka geystay midda kale arrinta dhaca horta waxaa la rabaa in qof asal yahay oo cabasho ay jirto haddii xafiis aan lagu dhaqaajiyna qofkii la keeno haddii la keenina waxay ahayd in eedda laga reebo qodobkaas nasiib wanaag nasiib xumo ma dhicin in ay ka soo reebaan waa hore u soo qaateen eeddooda marka maxkamadda sharafta leh aniga intaasaa kusoo kooba inta ugu badan waxaa u reebaa qareenada saaxiibadee waa maxkamadda waa mahadsanta mudan gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh maxamed xidig waxaa lagu eedeeyey qodobo kale ah 434 oo rugnigiisu yahay dil kas ah 484 oo rugnigiisu yahay burcadnimo qof wax dhaco oo aalad wax ku dhaco adeegsado isla markaasna qof dhaco sidoo kaleeto xafiisku wuxuu adeegsaday 61 oo cuslaynta dambiga ah iyo 282 oo sheegaya ka tagis goob marka intaas marka la joogo mudane gudoomiye waxaa cajiib ah horta 434 rugnigii lagu xusaayay ma la keenay ma la yimid maxkamadda ma la hor keenay elementiski dhisaayir oo lagu dhigi lahaa 434 ma la yimid xafiiska xir ilaalinta ma keenay baarihii kiiska maya kiiskan mudane gudoomiye marqaatiyaasha baaraha looga dhigo waxaan ku waafaqsanahay qareenka saaxiibka ee sharafta lahaa waxaan maangal ahayn oo la qaadanaynin maxamed waxaa la yidhi xabadow ride kow qorigii oo ride lama haayo haye fooqii meeshii oo xabad ku ride lama haayo haye cid aragtay oo dhahaysa anaa arkaayay shaahid ah oo maxamed oo xabada ridaayo allah u naxariista marxuum yaxya ku ridaayo ma la haayo goormay imaan kartaa in la dhaho qodobka 434 aan wax ku eedaynaya ama abaaristeedii aan guda galay gudoomiye wuxuu yiri waxaa la dhacay cabdiqani yaa la dhacay cabdiqani aawe ma la haayo haddii la haayo ninay ayni ka maqan tahay maxdarkaanu soo istaagi lahaa haddaa qalin hadduu ka maqan yahay wuxuu dhihi lahaa qalinkaana iga maqan mobile saa ala sheeg aawe mobile saas ninkii ka maqneed aawe ma jirto kow ka gudub waxaa la yidhi lacag $200 waa la iska qoray hadday 200 maqan tahay marqaatigeedii aawe ma jiraa maya ma keenin xafiiska 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xafiiska xir ilaalinta waxaa waajib ku ah mudane gudoomiye in dambi dhacay eedeysanahan yahay kii galay sida qoraxdoo kale inay u cadeyso ma la cadeey lama cadeyn maanta garsoorka lagu daaliyay maxaa dhacay meeshan heshiisyo iyo waxsaas bas waxaan ku qireynaa maxamed inuu wax dilay heshiisyo qoraal ali heshiisyada qoraalka waxa ka hadlayo abukaataha gabagabadana u dhaafaya dhageysiga iyo mataqaanaa tixgelinta iyo maxkamadana waa uga mahad celinaya marka koobaad gudoomiye garsoorayaal kiiska aan qareenka ka ahay maxamed xidig maxamed maxkamaddu maadaama annaga hadda meeshaana fadhinay kiiska hadda ugu hora maxkamaddana sidoo kale hadda ugu hora wixii horteeda ka soo baxay rabtaa inay go'aan ku gaarto maxkamadda go'aanka ay ku gaari lahayd oo horteeda ka soo baxay gudoomiye si waafaqsan shariicada islaamka si waafaqsan qaanuunka dalka marqaatiyaal lid ku ah eedeysanaha horta marka koobaad lama keenin oo dhahaya annaga arkayna asoo wax dilaayo qori uu wax ku dilay lama keenin qori wax lagu dhac lama keenin ajiib waxa marka falka loo haysto oo la rabo mas'uuliyadiisa inuu qaato iyo wax raada oo isku xiraaya ma jiraan waxa cajiib ah aad oo la yaabana gudoomiye waxa aad oo la yaabana
xeerlaaliyo weli la soo taagan 434 war 434 heshiisaaba gacanta ku haystaa haddaa heshiiskan xataa ictibaarinaysid 434 miya heshiis waa maya waayo waa laga heshii karaa dil hadduu dhaco oo xataa hadduu kas ahaan lahaa hadda kasba daliilba looma hayo asagina ma qirsanee 434 inuu saaraa waa ka gaabin xafiisku uu sameeyey waxay ahayd daraasaad inuu sameeyo inuu maadaama heshiiska hadduu tixgelinayo uu 400 mid macnaha fal dambiyeed laga heshiiyey oo ah kasdhaaf ama maarata heshiis ama cafis halkaas inuu la aaday eed oo qodobada xeerku sheegay uu 445 iyo halkaas la aad gudoomiye marka koowaad horta heshiiskan gacanta ku hayno dhinac kama aha eedeysanaha meesha ku xiranay ehel iyo odayaala gale sida meesha ku qoranna wixii dhibkii dhacay alxamdulillah horta dada isku dayay inay xaliyaan maadaama qof uu ku dhintay meesha mar haddii wax qorigii asagu uu lahaa uu taliskii ku wareejiyey caddaynteedana asaguna uu sheegay cid daba raacdana aysan jirin qorigiisina la hayo taliskii uu jiro waxa dembiga lagu garana qori ay tahay waxa meeshaas cad asagu inuusan dembiga gelin heshiiska xuquuq lumaysa ma jirto gudoomiye marka waxa codsanaya marka koobaad horta ninkaas yarka oo dhalinyarada oo dhaawac ah oo qaranka u dhaawacmay horta koow in asaga xorriyadiisa la siiyo maxkamaddu waxay dhahay dhibka xagga la geeyna dhibka odayaala madaxa saartay odayaashii madaxa saartay ayaga dhibka iska baxshaan heshiiskan ha qaataan ha loo tixgeliyo xuquuq bini aadan ku lumi mayso ayadoo ninkaas wax cadayna lagu haynin dadkii dhahay annaga qaadayna mas'uuliyadda dhiigii bixinayno horta ayaga heshiiskan ha loo tixgeliyo dhibkiina ha bixiyaan waa koow ilaa ayaga yiri annagoo maxkamaddu waa ku wareeraysaa annaga mas'uuliyadda qaadanayna ha qaataan hana bixiyaan diyadii maadaama wax cadayna loo haynin ninkaas iyo heshiiskan wax isku xiraaya ma jiraan mana cadaynaayo inuu dembi galay heshiiskani ma sheegayo sidaas daraadeed waxaan codsanayaa maadaama marqaati lagu hayn maadaama qorigiisa meel maadaama wax cadayno lidku aninka aysan jirin marqaati la haynin goob joog uu ahayn asagu soo sheegay asaga uu yiri dembiga ma gelin wax isku xiraaya xafiisku uu sakeenin ninkaas in xorriyadiisa la siiyo koow labo ninkaan in loo tixgeliyo heshiiskaana diyadii iyo odayaashii galay laga qaado arinta ah maanta oo dhan lagu soo celcelinaa horuu dambi u galay cid u raacatay ma jiro horana loo macnaha hadda looma fadhiyo kiis hore u dhacay ninkaas wuxuu dhici lahaa waa dhacay waxaan codsanayaa intaasaan codsanayaa oo ah ninkaasna xorriyadiisa in la siiyo heshiiskaana in loo tixgeliyo maxkamaddu waa mahadsan tahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray cabdifataax akhyaar warbaahinta qaranka muqdisho